يبه او كاترسان غوبل كاسناغ فريسيما سومالي لانا اي كولا هايان ايدام مدى يدى جوغي غوبل كاسيه اي اي كاقاد اسلا تضوادا كان ايدام مدى سيه اي ادتك ديگان كنو حقيجيين ان اي كو بيرين ايدام مدى كدaga لمايا مغالا دلاس عانو دى غوبل كاسول dadka deegaanka ayaa dab qabad siiyay fariisimihii ciidamada maamulka Soomaaliland ee deegaankaasi xiriir aan la sameeyay dadka deegaanka ayaa waxa ay noo sheegeen in ciidamada Soomaaliland ay culays ku hayeen dadka deegaanka Yube kuwaas oo kala kulmi jiray xarig iyo caburin dadka deegaankaasi ah shacabka Yube ayaa geediga maamulka Soomaaliland ee Sanaag soo dhaweeyay waxana ay ka gaabsadeen inay la hadlaan warbaahinta لن عكالة وحجرة إذن عن بدنين وددك ديغان كأه وكو أمرقاتا مامولكا سومالي لان كاس وددكو أي شيغان إناي كعبس قبان إناي عبوريان حرير كالدوان وعن لسامايني ددكو حاي شيغيان إن مامولكو ووضو إنو حوغ سارو قرستا إذا معصوب وهرلي وكاترسان ددك ديغان كأه ومامولكا سومالي لان سنة كومتالي دونا taliyaha guutada aan badnayn ee haatan ku sugan Yube ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Ceregaabo ee gobolka Sanaag si xal loogu helo goobaha ay soo banaayeen ciidamada Soomaaliland ee gobolka Sanaag dhinaca kale ciidamada maamulka Puntland ayaa ku sugan fariisimihii ay ku lahaayeen deegaanka Yube maamulka Puntland ilaa ay haatan ma jirto wax war ah oo ka soo baxay oo ku saabsan fariisimi ay banaayeen ciidamada maamulka Soomaaliland ee deegaanka Yube ee gobolka Sanaag dhinaca kale dadka deegaanka ayaa wada gurmad iyo garab istaag aanay muujin oo ay u fidinayaan dadka reer Laascaanood